taabu waa balwad laqabsigeedu yahay mid fudud dhibkeedu sabadan yahay marka aad badiso isticmaalkeeda isticmaalka taabugu waxa uu ku soo badanayaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan gaar ahaan dhalinyarada wax barata farqi weyn u dhaxay sawt baashas mid qana waa mid ka mid ah dhalinyarada ardayda ah ee Muqdisho waxa uu isticmaali jiray taabuga xilliyo badan ka hor laakiin hadda wuu iska dhaafay waana kaga timid xagga waalidka sidii uu ahaa markii uu isticmaali jiray iyo hadda ayuu iga sheekeyay wuxuu sa iga codsaday inaan qarno wajigiisa iyo magaciisa walaa saxa farqi weyn u dhaxay markaas waxaa uga xilli oo baashas da saarto ee qabanaysa arayadina jaamacadda markaa fasal ku jira soo baxay arayadina markaasna soo qaato faa'iido badan markii jeewna garaac iyo beyond badan ka ka jiray si wadna zaid hadii markina wax loo socoto asaartida kale dhidid badan maanta walaal alxamdulillaah ay igir gar saab ilaaw ay igir nimay waan ka fiicanahay walaal walaal saaxow adiga wax balaay qiyaali iska dhaadheen qiyaaligaas ku noolaan markii qiyaaligaas maadaama aadan adiga awoodina iska dhaaftay asxaabtaada dhigood cunayeen beyada in lagu isticmaalay adiga waxaan uguma salgina unta laakin beyada ku saameenays dhibaatada beyada waan maadaama taabuga aan loo dareemin sida tubaakada caadiga ah ma jiraa astaamo lagu garan karo qofka isticmaala tira arday ah oo ay saaxiibadood isticmaalaan oo aan kula kulmay wadada markii ay jaamacadaha ka soo baxeen ayaan weydiiyey waxa qofka isticmaala lagu garan karo ay u dad kale kaga duwan yahay deganaansho la'aan nervous inuu yahay qofka oo meesha uu kula fadhiyo baxir u dulqaadan karo hadallada qaar qof aad oo waa la dareemi karaa mar walba dhiiggiisa kacsan waa nervous ah waxa lagu garan karo waxa waaye qofka inuu xanaaq badan yahay inuu asiga ma dhan oo fadhi ka karin oo marba u baxayo xiisaday ku soconaynin cambaarka baa hal xiisad uu qaato waxaa laga yaabaa xiisad kalena waad kaysa karin oo iska baxo laga yaabaa horta asiga maskaxaantiis waa dilay noloshiisa ma fiicno waxaa waaye asxaabtiisana waxaa waaye waxaa laga yaabaa inuu saameeyo isticmaalka taabuga oo caqabad weyn ku noqday waxbarashada Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho keliya dhibaato kuma ahan meelaha wax lagu barto waxaana sidoo kale bulshada iyaduna isticmaalaan taabugan oo caafimaad ahaan aan wanaagsanayn hase yeeshee jidadka iyo dariiqyada qaarkood ayaa laga heli karaa bacaha laga isticmaalay taabuga oo sidoo kale wadooyinka tuban sida qashinkii oo kale tani waa mid ka mid a caqabadooyinka ugu waaweyn ee dhanka caafimaadka oo ay sidoo kale ardaydu wajahayaan dr xuseen cabdicasiis cabdulqaadir dr fatxi oo ka mid a dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ayaa ka sheekaynaya sida taabugu uga halis badan yahay inta loo malaynayo iyo cudurada laga dhexli karo isticmaalkiisa aadaad u mahadsan tahay taabugu wuxuu ka mid yahay gruubka addictions dragsku qayb ka yahay oo sometimesna psychoactivity abuurayo oo qofka in uu dhalinyarada ereyda intiisa badan isticmaalaa waxaa ka mid a faahfaaha noqonaya haddaa isticmaasho marka asiga maada ahaan wuxuu ka mid yahay maadooyinka soomaalida u taqaano maandooriyaal marka wuxuu ku keeni karaa marka qofka isticmaalaayo dhibaatooyin fara badan marka asiga waa bahal sida tubaakadoo kale ah marka la isticmaalaayo carabka hoostiisa iyo daankii meelahaasa inta badan geliyaan sida tubaakadoo kale isticmaalkiisa tubaakadana uu ka daran yahay because of qof yar tubaako inuu isu dhiibo way adag tahay taabuugu waxaa ku qoran it's more dangerous another your thing hal qaacido ayuu qof walba ka dharagsanya qaacidadaasoo ah balwadu inay leedahay balwaduna soomaalida waxay u taqaanaa wax kasta oo qofka hadduu barto hadduu u waayo uu dhibaato kale kulmi karo ama madax xanuun ama culaysyo kale u kala dareemi karo marka taabugu waxaa ku qoran it's more dangerous than the you think khatarta uu leeyahay ayaa ka badan khatarta aad ka fekeraysa ama aad ku ogta marka khatarta ugu badan uu leeyahay because wuxuu dhaliyaa xanuunada hadda ay weydiiso su-aashaad haddaan gudaha toos ugu galo kansarkaoo kaleeto kansar waa jirka qayb ka mid a maado inay samayso overgrowth wax loo yaqaano korriimaadka loogu talagalay ka badanay samaynaysaa cabdulaahi maxamed cumar daacad shabeelle tv muqdisho